واي عبد القادر وكبي ما انت صح دايه انا هويدي يا ابهي وحي كودا شقين جيرين ودنكي ان لبدود با وحي هاين ابهي وحو كوسو كوري فاميلي اسكا دنيره وحي هاين ددكا بيرها دلغا كسو قا سوق او يكنه ابهي فاميلكيسا ماركا اوغي ييدي دوينكي ابهي لا دشاي اديرداي ابهي لا دشاي كو واوين يا ابهي ماركا اوغو يرا وحي هاين ددكا بيرتدا اه ان دلغا بيرها كسو بخا سو ايبغي هي شكلها إلى قرى هي ذو حقينا شاحن وحقينا يا هي إلى قرى هالمر هي سوى ذو قرى كسعة إلى قرى شكلها إلا أدمان السو وعرفت هاي كسعة فاضمة ده سنة واحد عظيم مرك هالكامرة يس يعني بره حاسي كيب كانان بخار مرك أي أوسو يب كانان يا هو يضي فامل كده أفرنا هو يا بالقصص كبرتان oy aap halkaas iska barteen way iskuursadeen midkoodna markaa iyagu markay iskuursadeen hooyana bakhaarkii ka soo tagtay aabana beerihi ka soo tag labadoodii ba isla yimi iyey saaqadii ilaha dhexdooda dhigay waan gartaa waxa iskaga koreen oo ay ku aqal galeen markii la isku aqal geeyay qol yar meel looga taagay briskiina raasada soo xamaashay aan hooyo way baxday meelaha haday ka soo hesho in guriyaha waaweyn ee nimanka safiirada wadanka fadhiyay marka iyo haday ka soo hesho nadaafad ama ay guri soo hagaajinayso ama ay caruur soo haynayso waxaas ka soo shaqeysa aapna meelaha wuxuu ka soo helaa madkada haato ama meel kale haato xamaali meelaha wuxuu ka helo soo xamaala laakiin waxa ka dhaxeeya jacayl aad qurux badan waxa ka dhaxeysa raxmad waxa ka dhaxeysa naxariis waxa ka dhaxeysa ismaqal waxa ka dhaxeeya wax wada wadaag waxa ka dhaxeeya in isla tashadaan wax isweydiyaan isdhageystaan waa dad aad isugu faraxsan haye masha Allah haye aan farxad ay haystaan qaar badan oo marka noloshu heer sare u tahay ama guriyo waaweyn degan ama baabuur cadcad ku socda ayay iyagu ka farxad badan maalintii wax soo xilaan way waxa weeye way dhirgaan oo iska jiibsadaan maalintii wax soo waayaan iyaga waxa weeye isugu filan cunto iyo cabitaan boo iska jiibsadaan isku ma kurbayaan adduunka dad iimaankood iska qabaa maasha Allah tabarakallah hey lotarigi koowaad bay xarayeen inaan baa dhashay lotarigi labaad inaan baa dhashay lotarigi saddexaad aniga ka dhasho hadlayo naanaale mashallah soo dhawey faadumo ifka ku soo dhawey yes welcome tamaado samirdu ka dhiga faadumo way nagu dul dhalatay waxay socotaa hadda ka soo baxday meshii mashallah hey taana waxa dhacday markay halka marayso Cabdul Qadir oo noloshii way soo yara adkaatay hooyo waa tan dhaleyska noqotay gurihii ay tagi jirtay meelahay soo hagaajin jirtay iska soo gaabatay aba xamaaligiisa maalin uu soo helaa maalin uu soo waayaa ilmihii afaraad baa dhashay ilmihii shanaad baa dhashay dadka marka aan waxba haysan noloshooda la daala dhacayaan caruurta aad bay u dhaldhalaan ma garanay saaqadii ilaahalkaas uu galiyay miya ma iyaga waxa way TV u oolin oo TV gaan u oolin baa ma garanayo ilmihii shanaad bay hooyo marisa hey noloshuna waa qadanqir marka hey hadii halkii aan joognay oday marka taajira oo nin magac leh ahaa oo hanti badani wadanka ugu soo degi jirtay guri weyn deganaa xaafadii marka anagu aanu deganeyn agteedu guri weyn ka dhistay haye odaygani muu tagi kari waayeen guryaha dadka lacagta leh loogu talagalay iyo xaafadaha khaaska ah iyo xaafadaha la ilaaliyay guryaha waaweyn ee la isugu faano iyo wuxuu ahaa oday u soo dhaxdigay xaafadan masaakiinta anagu aan deganahay inuu masaakiinta ka warhayo odaygii agteeda markuu soo degay aabo subax kasta sii kalahsan ayuu sii qaada way soo wareysteen aabo saaxiib buu ka dhigtay raashinka reerkooda markuu reerkiisa markuu raashinka soo dhigo anagana raashin buu noo soo dhigaa kiishash kiirsan kora kiish briisa maaha shubabkan iyo haafafkan iyo maaha kiishash baa waagaa la iibsan jiray sonkortu waxay ahayd aad wadanka umay iman jirin kootarabaan bay ahayd marka isaga reerkiisa uu sonkor soo helo anagana uu noo soo dhigi jiray
ما شاء الله هاي ايدها او كله عرورتي سمركو ايدسين ايو هويو حكورين شري عرورتك حايو مهرد داقه ايو اوغسو ايبي كابها يدارك وكان يقول اوضي حاجة قاسي يا بس بحاجة كتير ما كان وضعي قاس اوضي قاسي اون بان نحي حافظا بوحي اوسو ديگه دانير تدادك دانير كاينو عاويو او دي آنو حولهان إلهي سييكو كبرينو حافظة هدد كتوشار تأدقينو آنو وحبو أغان وحو أسو ديغي حافظة تنك هيو فرحية حسن ورعال حافظة وحو أسو ديغي إنو دد كتشار كأه وحكا صدق يستوحو ليه سنة أوكا ورحيو هاي تنك هيو فرحية هاي تشار بان هاي مركا أو قري وين بو أكتا يدا كاردست هاي عبد القادر او ايده او كلا وحي راهده عرورتا كحي او اسو ايبي ان درك اسو ايبي اوغا سوقات عروضا كبها اوغا سوقات او ديغا سمانتو نو سو ديغي با ايد ان ايدا نوغو هرسي او ديغا سمركو نو سو ديغي ايا نوغو هرسي عبد الله لدها ان ادير عبد الله مانتو سو ديغي با نوغو هرسي نولول هاگاكسن الان ديرغنو صدح دا وقتي وحكرسنو أضي عبد الله مركو نو سو ديغي با نوغو هرسينا وحبرشو كوها منو او دريسك بحبرشادو بلاش بيه هيد لكن دريسكي يو كبهي يبوكي يقلن كي بادا لا إيماني ما شاء الله أضي عبد الله يلا في السمرد كاريغا أضي عبد الله هو شارف يعني شارك والغا ورحايا كسو ان أضي غاس مركو نو سو ديغي وحان نقونا حافدي سو سي اون نو شهي انان اون نو لانو annagu kaliya maaha laakiin xaafada badan buu caawin jiray annaga se maadaama aan ugu dhaweyn oo jaar lahayn oo garabka isku haynay wuxuu noo noqday aabo labaad waxba baranay iskuuladii baan dhiganay hoose dhaxaan dhamaynay sekendarigii baan ka baxnay sekendarigii markaan ka baxnay ardaydii qaarna ay ka baxeen qaarna ay ku jiraan ayaa waxa dhacday qabtii iyo burburkii dowladda waala baxay dadkii way baxeen markii hore de dawladdu umbu dagaalku ahaa markii dambe uu balaadhay uu sii sala balaadhay waxa la isku urursaday koox koox waxa la isku raasaday qansax qansax dadkii magaalada way ka qaxeen bilii la qadi ba markaa bilaabantay olay cabdulle wuxuu noo dhiibay oo uu aabo u dhiibay hantidiisii oo dhan ayuu aabo u dhiibay wuxuu ku yiri gurigii waa kan furihiisii meel baxaysaa maya anigu bixi maayo meelna aadi maayo gurigii furihiisii waa kan guriga hay halkaa bakhaar baa ah mas-uul ka noqo halkaa kale waxaasaa ah mas-uul ka noqo haddii aan noolaana nagu kaas oo dee noolaanaya hantida waan kaala xisaabtami doonaa anigu haddaan dhinto caruurtayda xaaskayga faamilkayga haddii aan noolaadana weynu dee nooli kulantay caruurtaadana masruufka ka siiso gurigan yaree aad degantihiina shingadaha ka soo baxo hubkaya kaga soo dhuunta gurigan weyne sarta ah nolosha idin qurux badnaato anaguna waan baxaynaa iminkoo markaan meel nabada tagno waan kula soo hadli doonaa haddii hore ka adkaatay bahay waa yahay buu ku yiri aabo oday cabdulle anagoo la ilmaynaynaa caruurtiisii sii salsalaanay sii dhunkanay xaaskiisii sii dhunkanay anba bixinay waddankii ka tagee nabad bay ku baxeen cabdalqaadir ow gabadh baa markaa uu dhalay ayaan anagu aada saaxiib u ahayn oo fareen aad isugu dhow aanu ahayn dagaaladii dhace anagu waddankii kamaanaan bixin inamadayadii waaweynaa qoryee qaateenoo marka ee gurigan iyo hantidii adeer cabdulle lasoo hungureeyo oo annaga hantidayadii bay odhan jireen waxay bilaabeen inay dadka ka celiyaan cidina kusoo dhici weydo dareer wiilashoodiiba qoryo wataan cidina kusoo dhici mayso kusoo degdeg mayso noloshii iskaga jirnay dagaalkii dowladda dhammaaday dagaalkii sokeeyaha dadku islaynayeen baa bilaabmay kii baa nagu dul dhammaaday xaaladii way adkaatay reerkii markaa adeer cabdulle faamilkiisii way dhoofeen way dhoofeen kiinay tageen halkaasay ka dhoofeen si ay u dhoofeen markaa ma qaxoonti bay mareen malayman bay iibsadeen markaa ma garanayno markay baxayeen ayay aabo la soo hadleen waxay ku yiraahdeen waa baxaynaa lacagtii tigidhada waxbaa naga dhiman cid hadda wax iibsanaysaana ma jirto dee waddanka nin kastaaba gurigiisii ka carar cid guriga iibsanaysaana ma jirto bakhaaradii iyo haddii aad wax iibisay ama wax lacag hayso lacag baan u baahanahay aabo wuxuu yiri ma hayo lacag waxna lama iibsan bakhaarkiina uu xidhan yahay inamadaydii baa qori la hor fadhiya
de gurina cid hadda iibsanaysaa ma jirto. Wallaahi walaalkay meel aan wax kaaga soo amaahdana garan maayo. Nin wanaagsan baad ahayd, nin abaal noo galay baad ahayd. Jiirkayga haddaan kuu jari karayaad ku dhoofi karaysa maanta oo lacag kuu noqonayo, waan kuu jari lahaa. Hay aba kuuri. Aba kuuri. Hay. Oday Cabdulay reerkiisi iska tage dhoofe UK bay ka tage. UK. Hay. Ha UK bay ka xidheen. UK markay ka xidheen oo aan xoogaa joogno xoogaa waddankii soo yaran ladnaanayo oo xoogaa nabad la soo yar noqonayo waddankii dadkii qaar ku soo noqdeen qaar ka baxeen dagaaladii laakiin weli socoto dowlad dambe aan weli la dhisin xaaladuhu laakiin yar degeen ay ka soo wareegtay muddo ayaa oday Cabdulle nala soo hadlay wuxuu yiri waxaan doonayaa inaan idiin imaado oo hadda xoogaa waddankii amni buu yar noqday bakhaarka iibiyo guriga aan kireeyo guriga kiradiisana aynu ka xisaabtano wiilashaydii wiil baa jira waddanka jooga isagoo aan soo raacin oo wiilkaa kirada aan loo diro waxaan doonayaa waan soo socdaa waan idiin imanayaa. Waan soo socdaa waan idiin imanayaa. Markaa waxaa ka soo wareegtay 7 sano waqtigay naga tageen. 7 sano bakhaarkii anagaa biilanaynay gurigii anagaa deganayn wuxuu noqday hanti anagu aan leenahay. Cabdulqaadir oo maalintii dambe waxaa la yiray waxaa imanayaa adeer Cabdulle CDR Group casumaad u sameeya gurigiibuu adeer Cabdulle yimi. Casumaadii baa loo sameeyey waa la soo dhaweeyey soo dhawow minanku minankaagii waaye waa gurigiisii waa si fiican baa loo goglay qadadii baa loo kariyey halkan uu laabtana geliyey adeero waad waaweynaateen gabdho waaweyn baad noqoteen nolosha way idiin fiicnaatay maasha allah way idinkas wada la ekaaday gabdhihii markaa qaar baa guursaday inamadii qaar baa guursaday anigu weli waan jooga hey. Aniga waxa igu jira markaa buufis ah inaan dhoofo oo waan tegayaayaydaasaan haya maxaad u guursan weyday adeer adigu markaa qol baa loo baneeyo loo diyaariyey waxaan u guursan waaye baan ku dhahay adeer ma rabaa anigu inaan dhoofaa rabaa inantiisii markaa anagu aan saaxiibka ahayn oo la guursaday oo 2 caruura dhashay oo joogtay UK lagu qabo buu intuu la soo hadlay wuxuu ku yiri gabadhaydii sahra ahayd adigana saaxiibada ahayd keligeed baa caruurtii ka hadhay mana aysan guursan dhoofa madaxa ka galay waxaan doonayaa gabadheeda inaad kaxayso ood ku kaxayso sharcigaaga ood u soo dirto cismaan cismaan markaa waa ninkeeda haye bay tiri aabo oo caruurtan maadaama uu aabahood ku soo koriyay inaanu walaalanahay aanan kala sarayn ku canaanan jiray hayska weyneynina ku canaanan jiray caruurta la hadla salaama guriga ha yimaadaan haydin la seexdaan wax wada cuna isdhex gala waxaa noqonay dad walaala ah oo ciish wadaag haye maasha allah haye way adkaanaysaa Cabdulqaadir oo weh adeer Cabdulle wuxuu tegay bakhaarkii buu soo qiimeeyey iibuu u diray gurigii buu yiri waxaan doonayaa inaad gurigiinii markaa gurigeyga jiingadaha ka dhisnaa gurigii inaad hagaajisataanoo bakhaarka markaan iibiyo waxaan idinka siin kara waa idinka siinayaayo aad gurigii dayactirataano safiito iyo wax iskaga xidhaano rinji marisaano jiingadii beddelaa iska bedeshaano de gurigii aad iga baxdo ayay adkaatay sanawada ka dhiga aday Cabdulle ma lagu boodaya talo haye Cabdulqaadir waa yahay ayuu aaba ku yiri aaba waa yahay haduu ku yiri oo uu adeer Cabdulle habeenkii baxay salaada aaday masaajid markaa xaafada ka yara durugsan ku soo tukaday guriga hortiisa markuu saa u marayay oo guriga albaabkiisa uu marayay adeer Cabdulle rasaas baa qabsatay iyo rasaasi markaa bal idinku soo sheegaya rasaasi adeer Cabdulle rasaas baa qabsatay qarararara waa albaabka gurigeyga haye
aan soo baxnay, haddaan soo baxnay, alla adeer yaa dilay, adeer maxaa ku dhacay, adeer nin baa la dilay, waxa la dilay oday cabdulle, halkanaa lagu dilay, waa kan uu dhacay, annagoo saa u dul taagtaagan, markaa cidina meelaha ma joogto, annagoo markaa saa u taagtaagan meeshii. oo hooyo soo baxday anigu taaganahay xaafad jaarka laga soo baxay ayaa gurigaygu markaa waa kan gurigan adeer cabdulle aan deganahay baa gurigaygu ku xigaa gurigaygu markaa albaabadiisa waa iska kharaabeen oo xafishkan uu iska dhignaayo cidina ma gasho oo wiilashu markay meelahaas soo bahalkiyoobaan bay iska jiibsadaan oo haddii ay keenayaan kooxo la socdaan kooxo ay jiibsiyaano waa iska nooc min alkharaabad gurigaygii لا حول ولا قوة إلا بالله بس هذا بلا أبال هيا gurigeygii kharaabada ahaa waxa ka soo baxay hal mar aabo iyo wiil walaalkay ah oo kii weynaa هيا war maxaa dhacay maxaa dhacay maxaa dhacay ala cabdulla la dilay ala cabdulla la dilay aabo markaa saas uu soo dul istaagay laakiin walaalkay hareeruhu saa u baa la daymoonaya sidii qofte wax isku og oo kale هيا ان اولاجي ان ادر عبد الله ها ماشي لقى قاد قاعدي بالا دوني اسكروغو حافظ شارك لهيد بالا قو قادي اختر بالا جيي دختر كي مركي لجيي اسا دختر كي لو جيي ان ير ويا لبا نفتي با كدعدي انا لله انت ابس انت امسن انه اوداي غدري غانت سو تاغا انت امسن ان ويل كدري وين سو درا كل هو درين لكن مد بدري أروح أنا أمسين أقول أضيق أدري أضيق وأضيق أنا نحن بوها وأضيق ريركي سل عوني أنت أسوي حلاقة بتاي ما شاء الله كسعة أن عبد القادر هو حد عضي أصحابي لايك تينو صار بس لايك توي لو دين لا يوتيوب لايك توي لو دين لا تيك توك كنا شاشة دي شيرت اللي تقول فيه هلا ما لايك سارة كسعة aan adeer cabdulle waa la geeyey mise waxa la geeyey isbitaalkii isbitaalkii hadiisa loo geeyeyba nafti way ka dhacday hey ilaahu naxariisto allah ha naxariisto cabdulqaadir oo adeer cabdulle markii isbitaalkii la geeyey ee ay nafti ka dhacday waxaan la hadalnay inantiisii ee uu lambarkiisa i siiyey iyo u diyaar garoobaysa inay soo kaxayso baan wacay anoo ooyay markaa ma ogtahay waxa dhacay maxaa dhacay aabo waa la dilay yaa dilay waan ogaa in la dilayo imisaan kulahaa ha tegin imisaan lahaa waddankii ha tegin imisaan lahaa iska joog wuuna diiday annagoo dhan buuna diiday bal maxaa geeyey inankii waddanka joogay baa ka baqay waddanku amni maaha muxuu ka doonay gabadhii halkan ay baroor gashay ma nool yahay imika ma dhaawacaba mise uu dhintay uu dhintay xeerkii way yimaadeen islaantii iyo inantii iyo wixiiba way yimaadeen islaantii iyo inantii wixiiba markay yimaadeen kama way soo gaadhina waa la aasay oo waa laga hor aasay oo dee talaaka lagu sii ridayo lala sugayo iyo dawo la sii marinayo waxaasoo dhan ma jirin ilaahu naxariisto hal mar ducee guys inuu ilaahay janooyinkiisa ka waraabiyo qof oo ahaa ahlu khayra oo jaarkiisa raba inuu caawiyo xumaan baa loogu bedelay ilaahay dadkana nagama dhigo inuu ilaahay jannada geeyo hal mar duceeya ku soco cabdulqaadir oo waxa dhacday islaantiyo gabadhii baa yimi xoogaa bay nala joogeen bakhaarkii bay eegeegeen bakhaarka waxaan rabnaa inaan iibino waa la iibiyey buu ku yiri aabo waa la iibiyey oo yaa laga iibiyey lacagtii meeday dee lacagtii uu hayay meeluu geeyeyna garan mayno iyo meeluu dhigay bal ka eega akoomadiisiina ku shubay waddankii لا حول ولا قوة إلا بالله أكومدي سيبا لا تبقلي أكومدي مجرتو يا لغا إيبي ننك لغا إيبي نتوسا نمبو كان آبهاي ننك يو يهي آبهاي حقوكا كاني مولالا ديبا ننك نسيقانين أنا قحتا هورو مانا أرق نمبو كان ننك يمركو كاني وحويري واكا ننكو كي إيبسدي ننك بايرها أنو إيغا إيبسدي لعاكت إنتا تردي دولان تهيبو إيغا سيستي meesha bakhaarkan iyo raashinkan ay makaaniga iskale waxaan dhex yaala dukaamadan waka kii kale halkaa kii kale waa tii la dhacay la bilqaystay ma la dhacay ha kii kale halkaa meheradii kale halkaa ee dharka iyana tii dharkana waa tii la bilqaystay oo min gurigiina dad kalaaba ku jira hadeer ma dad kalaa ku jira ha nin iyo hantidii ma kala hadhaan gurigii uun baa soo haray
عبد القادر وقولي مركو صاح هري ان ابهي وحي يقولي قوم با صاح هري قولي انا وحي يقولي رين تاد قولي قد سنة يسو اسكي جير قولي ما تانستان وانت كسو وريشن دونا ان دي سيدا اولا صعدار قبردي يسلان تي يدد كي يمي يغو مورال حنو ابهو دين تايو هنتي دو دين الرا عداي او قولي انا مو يمان تا وحكالي آن هين اي اسكا قول قولي يا هو بكر هيا عبد القادر وكرغي يجي ان انا ومركا انو دجنين اي انو ودي عبد الله ونسيي ان انت انو ان انا مركا اسلانتي اني تيجين ويسي ايغين هلكن اي كايغين دياعتر بدن بو باهن يحي اسلانتي وحيت مركا ساو تاغو وان سو دياعتر دونا waxaan soo dir doonaa lacagta rinjiga lagaga bedelayo istanbulka lagaga bedelayo waa la dhul qaadi doonaa meelo badan ay wax ka gaareen meelo hub ku dhacday oo iska duntay meelaha soo dhanban hagaajin doonaa waan bood qaadi doonaa way islaantii lacagtii bay soo dirtay aabo uu la hadlo wuxuu ku yiri lacagtii soo dir gurigeygi waan dhameystay si aan gurigeygi idinku hagaajiyo gurigeygi ilaa hadda waxba lagama qaban islaantii waxay tir waayahay lacagtii bay soo dirtay intii guriga la hagaajinayay lacagta markaa waaga xawaaladahan degdega iyo markaa ma jirine qof baa la raadin jiray lacagta loo soo dhiibo qofkaasaa keeni jiray lacagtii waxaa loo soo dhiibay wiilkii gabadha qabay wiilkii gabadha qabay ee cismaan gabadhii aniga i kaxaynaysay wiilkii qabay ayaa lacagtii iyo baasaboorkii gabadhaba loo soo dhiibay in lacagtana uu keeno aabahay guriga lagu boor qaado lagu hagaajiyo si guriga loo kareeyo anigana uu isii kaxeeyo horo isii kaxeeyo uu igeeyo UK iyo reerkii aan walaalaha ahayn ee aabahood dhintay wiilkii cismaan ahaa uu yimi lacagtii buu keenay hadiyada reerku noo soo dhiibeen buu faamilka u keenay baasaboorkii wadaay wuxuu yiri waan tegaynaa waan soconaynaa ina keen waan israacnay nairobi baan tagnay nairobi markaan tagnay tigirkii baan goosanay wiilku waa wiil wadaada gadh weyn buu leeyahay surwaalku wuu laaban yahay waa miskiin hoos buu eegayaa kula hadli maayo kuu soo dhowaan maayo agtaada fadhiisan maayo waa nin aada dhowrsoonoo ilaahay akhlaaq iyo asluub iyo dhaqan iyo diinba isugu daray cismaan waa royal dhinacna ha u dhaafin waxa ka dhigtaan waa royal oo kale waa royal oo kale waa nin wanaagsan akhlaaq leh edaab leh gabdhaha kale ma kuurkuuro gabadhiisa lu kuuraa hoos buu eega inta badan maasha allah ku soo deetana waan israacnay cismaan markaa aragtidii u horreysay ba maasha allah wiilka aamusan dumarka iska ilaaliyana dumarkayga waanu jecelnahay ma aqaano sababtu waxay tahay cismaan aragtidii koowaad ba isha igaga dhacday acuudu billaahi min ashaytaan rajiim ishu waa miskiin de ishu waa miskiin aragtidii koowaad ba isha igaga dhacday inaanka qurux badanaa haybad baa ka muuqata akhlaaq iyo edaab baa ka muuqata inanku sharaf baa ka muuqata inankani ma aha inan la dayn karayaba cabdilqaadir oo lacagta tigirka laygu jarayo xaaskiisaa soo dirtay oo saaxiibaday ahaydna walaashay meel ku wada kornay lacagta tigirka laygu jaray iyadaa soo dirtay lacagta shoobinkan ku iibsanay iyadaa soo dirtay way ila soo hadlaysa waxay leedahay ii soo iibi maryo xijaaba ii soo iibi xijaaba isku eeg inoo soo iibi duruuc ii soo iibi duruuc isku eeg inoo soo iibi shalmada ii soo iibi shalmada isku eeg inoo soo iibi boorsadaada iyo boorsada cismaanba dhar ka soo buuxiya magaceed gabadhaas ayaan frii ayaan samrada ka dhigaa frii ayaan adigana sahra acuudu billaahi min ashaytaan rajiim saara tuugo haye arrimaha walaalo sheekadaad hayso nagala soo hadal luuqa falowna soo dhi falow baag bank soo dhan noo soo dir meelaan kaala xidhiidhno waan kaa soo qaadayna
أن عبد القادر واي هيو دركي بان سو ايبيا درع كان درع عيغا يدرع عيدا و لابا درع اسكو ايك لابا حجابو اسكو ايك لابا شل مضادو اسكو ايك ان عذر رادا مركان سو ايبسانينا عذر رادو ادكم باكورا عثمان عذر كان بالأرصو مركان سانقا عانتا وقو شبا انتا واحد دوني عثمان انا فرفرا او نفرفرا النقضو او يلاح الله يلاح شاكستو ان اسمع كورن درع سو تلي هي مركاس ساس وهوس بويا القار كنت ساو غير ايغو درع وجهي كو اسكي لا لنا يا انو ايغو ايو غير حدا ما شاء الله وقروح بدن ولا هي هبل يلا جرتان انو واحد ساي قاته ساره توغن لو جرا انت ايا لا جرتا لو سو درا انت ساره توغن لو جرتا قاعد سو تاغا انو ميل لو جوب راعي كرو ساره توغن لو جرا كو سو سو سمسم سوف يقول لك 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 عثمان كورن عليك معوستن والله ويك فوق روح بدن تاي مركاسو يلا ما يروح بدن تاي ولا ها اسكا سوقات هي وان سوقادا وان سوقادا ان مركاسا كوره هدا عثمان شعر كم ولا على ايك لمبركاد حرتا لمبركاد حرتا با ان يراهدو وما كو ايغا كو قياسا مركاسو ولا الاوك هادي لمبركان ايغيا مي لمبركا مركا قار وسكا غدعاي ما اوغتahay een marka qaas isagoo aad m xiratab wuxuu noqonayaa mtm wayn oo balaqsan oo iskaga dhacay lambarka marka uu kaad kuma taabanay wan ogaanay weesa ku dhawran tahay shaarkan saa ugu eega markaas uu qurux badan yahay walaalo uu leegay uu kuleegay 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 markaas uu walaalo ba shaarka quruxda badan waxaan u iibinayaa saraawishi waxaan u iibinayaa garamaantii hoose dharkii daakhiliga iyo shaartigi ayaan saa isugu laabaya oo saartu sokon ilaahay imaan ka qaaday ويل كوا حرام أنا استال ككسر حوا فرفرة أو ويل فرفرة نقطة إلى هلا إلى شاكة استا وده تحين اسكاليغو هي عبد القادر أو إن وشعر كان خو إيجا قرن كان قرمان دي مر كاسو حي يقول هذا كلر لقرمان تكليتي كله اللي يقول بيستجع مقاب كا مر كاسو حي يقول هذا ولا القاع مقاب محدا متى كلا قرمان تنو واحد كاسو واقبو ولا محدا مكسان كلا أنت هذا حرتها استال كوس هاي سبب تاكا تو حرة نسا سو تاكا تو محرة تا تاكا تو حرة نسا سلام تا وين جيب أنا قانة أيام تا استال كمي أقوم يكتي متي واجي مر كي ريت مقرن نسا سكول كاي دكان نسي أنا استال كوس هي حاجاتي نيجا دكرا دير بي إيمان ترى مكسان هل كاسا أقوس وشيء ترى سا أقوس وشيء ترى وسارة توجا أفدر باتة خلاص بنقول عمله سارة توجا سارة أفدر صغرى سارة أفدر ما حد قبرك حد قبرك هذا مرك عدونا سقفنا تو شيء ده تو قفكي أول توجي أيلا نعسية. هاي. مرك واحد دونا أنا سجن سو شيء تو يلا نعنا نعسية. وواحد وذا ده اللي بطل نعبا. هاي. ده تنا واحد سمايا ساس أكل ديران كرتم كاسو ولا يان ولا يران تمسحي بعد. إلا يا رانتي اللي بتشير بيسكو كاسو أقدقني إلا يو أنت اللي بتشير أهين إلا أنت من سكول كده كهوسة وحبون سر دقن إلا كسرة صاحب أنا ولا أصحاب دير بسكو دير بعد هيدا ها ولا على نو أنا هين أصحاب نو أنا هين أصحاب أنا هين لكن عاد بيو طبيعة حمد واقر طبيعتي مسك بده شيء مسوي لي وطبيعتي مركز ولا هو طبيعة كل شيء ولا على لكن سيرك رقف ناقصين ويان أوسكار دورسون مركز ها واللي جيبن كوغا طبيعات حمضة يا قيلات يا بوق يا برب الله يمك يا وحي هاد بقى قف وش تبر أنا قيل الصبوق ده برب الله بسمع سأبورته عبد القادر وشو بينجي سو يبسني إن هوتيل كي بانكو صان نقني قل كي سين تان حدي إن مريا مريه أن سو يبسدي مر بس كتشو غير حدا خوير أو نادر حدا هوتيل كي بان دكان هاي تيجر كي وانكو صني تيجر كي سمر كأجو أم بعد بو أها بشي ولي وحبا كديمن ستمان يدور عشادو كثمان عشا كديمن ثمان عشا مر كهوتيل كي سنقول بودي هاي أن نقول بان دكان هاي لكن تان حدا خوير أو نادر حدا قب قا قب قا كسيسي وانتها قا الباك كراعة ولا عثمان قولكي وانكو عدلاضي قولكي
waxaan ahay gabadh bulsho ku soo dhex kortay dee faamilkooda badnaa oo asxaab ku soo dhex kortay qolkii waan ku cidlooday fadhiga ma iska fadhiisano cabaar iska sheegsa maxaa qolka cidlada kugu gufeeyey waa runtii maxaa qolka cidlada kugu gufeeyey markaa qumani ma tahay qurux badan intuu ilaahay qurux siiyey ay waan ka qurux badanahay ayaan jir ahaan waan ka qurux badanahay ayaan waxay ahayd lugaheedu fadlan ku sacay ahaayeen iska dhuuban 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 oo ka milafan ah marka maasha allah jirka aad baan ugu qurux badanahay ilaahay qurux waa isii أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هيا waan kaa qaaday soo dhawaada asxaabtaydii shaashada inoo garaaca reer youtube like tasaara reer tiktok iyo idinka badan reer youtube reer tiktok oo reer youtube iyo idinka badan deetana waxa dhacday fadhiga maad iska soo yar fadhiisatid walaala hay walaal waan soo baxaya markii buu soo xidhaayo albaabka markuu furayo garan yar buu xidhay ilaa qolka ku joogay tuwaal buu saa usoo qaadanaya tuwaalkii buu saa usoo saaray isagii baa xishoonaya waxaan sameeyey wuu soo baxaayo fadhigu iska soo fadhiistaa fadhiga meesha yare loogu talagalay dee in laiskaga sheekaysta fadhiga yare ee dadku ku wada sheekaystaan buu soo fadhiistaa waxaan tagaa xagga hoose laba sharaabaan soo qaadanaa waanu sheekeeyaa waan furfuraa waxaan uga sheekeeyaa sheeko aanan dee waa hore ahayd sheeko iska fani ah sheeko uu ku qoslayo sheeko ayaan uga sheekeeyaa mana gaari ma ka dhacday gaari kamaan dhicin gaari kamaan dhicine waxaan doonayaa calafu waa laba cagood waxaan doonayaa inaan wiilkan ila ilaahay baa afar baney uu noo qaybsama aniga iyo ayaane inuu isfurfuro bal horta isfurfuro oo ila hadlo bal horta ila sheekaysto waxba waxbay ka horeeyaan bal horta inuu ila hadlo ila sheekaysto inaankii waxaan wado marba marka sharaabka aan dhamaysano ee uu daalo ee sheekada ku daalan waxaan ku dhahaa shaah baan inoo soo qabanaya u kaadi shaah baan soo qabanaa saan meesha u fadhina ayaa waxaa la gaadhaa kowda habeennimo markaas igu yiraahda walaa waxaan doonaya inaan liil tukado ma liil baa tukanaysa haa maasha allah allaha kaa qabla aniguba waan tukadaa liilta liilka waan tukadaa salaadigama tugto sunayaasha waan ku daraa adkaarka subxiyo galabtiibaa kasii daran maalin kasta suuratal baqaraan bilaabaayo dhammeeyaa aabahay wadaad weeshiikho adiga arkadi aabahay waa nin wanaagsan oo dhuursan ha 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 aabo nin wanaagsan marka anigaba diin baa laygu soo tarbiyadeeyey walaalo gabadha wanaagsan baana salaadan buu tukanaya liilka waxaan u caweynaynayba waxay ahayd inaanaa seexan oo liilka tukano marka liilka markaan tukano haddaan seexano salaadii subax bay naga habsaamaysa oo hurdada inala tegaysa liilka markaa tukato anaan soo tukado iska soo laabo halkan aan iska fadhiisanayna inta salaada subax la gaaday waan iska tasbiixsanayna waayahay buu igu yiri waxaan ka saxeexay markuu liilka soo tukado inuu soo laabto salaanta iska qaada bliis team youtube thank you salaanta saas iskaga qaadisaan ku soco waxaan ku khasbay markuu liilka soo tukado inuu fadhiga ku soo laabto liilkii buu soo tukaday fadhigii buu ku soo noqday cabdilqaadir oo tobankii casho ee hoteelka aan deganaa inankii waan furfuray habeenkii oo dhan baan usheekeynay annagoo dad isla qabsanay ah lafo iyo ruug isla ah ayaanu diyaaradii wada raacnay diyaaradii baan wada raacnay waxaanu taransi ku ahayn dubay baan taransi ku ahayn waxaan joognay dhowr saacadood hoteel yaro gudaha baan degnay hoteelkii baan habeenkii iska degnay ku yara nasanay waanu kasoo dulnay UK baan kasoo xidhanay acuudu billaahi min ashaydaan rajiim UK balaayo dhan baa joogta ree UK iga raalli hadal laakiin UK waxaa jooga waxaan la maraysan karayn ku soco ree UK dad wanaagsan ma joogaan meeshaas way joogaan dad wanaagsan laakiin inta badan de waa tan oo kale way saara tuuga joogta ku soco saaro cabdilqaadir oo waxa dhacday gurigii baan kusoo xidhanay gurigii markaan kusoo xidhanay aan gurigii nimi gabadhu waxay degan tahay guri weyn waxa ii sii banaysay qol gurigu waa laba way kala sarreeyaa oo kor iyo hoos korka iyadaa degan iyadaa xaajigeeda caruurteeda xagga hoosena
labo qol baa ku yaala, labadii qol ee xagga hoose qol ahaan ii sii sharaxday. Xagga hoose waxa ku yaala madbakhii cuntada lagu karsanayay, xagga hoose waxa yaala fadhigii la fadhiisanayay, xagga hoose waxa yaala meesha cuntada lagu cunayay, halka hoose waa halkii albaabka marka saa looga soo galo ugu horreysay la imanayay. Xagga sare chief un baa loo tagaa. Haye. قال باي إيسي شرح داي ويسور دو ويسي ويلكم باي إيسا ميسي حفلت باي إيسا ميسي تدكي مغالة دا چوغي باي ويار داي وحاتر والاشي باتيمي مطان تاي دي باتيمي إما تراح دا وصاحيب إيو چار بانا حينيو مطانان آبا هي آبهيد بانا متاني أي تراح دا هاي سبحان الله أن مطان تاي دي باتيمي أصحاب تاي دي وي وي ما دين تدهب إي كينيسا تسكو چوغ إي كينيسا تعادر إي كينيسا وچ جيدا تلعق إي كينيسا آد بالي سندوي ويلكم آد قروح بدن بأي ديكت ويلكم بادي ها هي أن ويلكم كي آد كو قروح بدن بأي ديكت هاي أن قرقي بان ودا چوغني وحاتري إن بدن بان كو همين چري walaashay oo ii timaada aabahay maalintuu igu yiri waxay ahayd tala aniga iga maqnayd saan ugu farxay ma malayn karaysid mahad waxa iskale ilaahay ku soo nabadgeeyay waan ku dhiibayaa adreskaagan adreskaygan anaad la noolaanaysaa saasa sharciga ku sugeysaa iskuul baan ku geynayaa weli waxa fiicnaan lahay sida yaraanteen iskuulkan aan wada dhigan jirnayna iskuulkana wada dhigano hal galaas iyo hal kursi wada fadhiisano laakiin imika daan iskuulkii baan ka weynaada waan dhameeyey insha allah shaqadana shaqaan kula raadin doonaa iskuulka markaad soo dhamayso hooyo iyo aabe iyo caruurta soo kaxayn doontaa halkana iskaga guursanaysaa de walaashay baa tahay adigu soo dhawow hays martiyeen Abdulqaadir oo hay gabadhii baan gurigii sidii u wada joognay Allaahum saanay Cisma waa anagiisa soo baranay oo isa soo furfuray oo fadhiga markaan fadhiisano waa iska wada hadalnaayo waa wada kaftanaayo waa wada sheekaysanaayo cuntaan soo dhiga cunto ma u baahan tahay cinab ma u baahan tahay matufaax baad u baahan tahay maxaad u baahan tahay maxaan kuu keenaa xabxab ma talaakad ma kaaga soo saaraa kobachiin ma kuu soo sameeyaa inta uu halkaa TV-ga daawanayo marba waxbaan u soo dhigaa markaa maxaad u soo dhigaysaa maadiga xaaskiisii markaa waa iska xaamilo saaxiibaday ayaan waa xaamilo saa intay u fadhiisatay lugaha saa u dhiibsatay halkaa iska fadhidaayo iyadaaba teedi qaadi karilaa markaa maadaama iyada teedi qaadi karilaadahay anaa cuntada usoo sameeya isugu soo roga bariiska isugu soo huuriya baastada saa isugu soo roga sabaayad huuriso adduun dhexdiisaa looga geliya usoo sameeya maxaan kuu keenaa calooshiisu yar inay gaajootaan ka ilaalinaya waa cismaan cismaan weyde calooshiisu in yar inay gaajootaan ka ilaalinaya maxaan kuu keenaa maxaad cuni karaysaa markaas waxaa tiraahda weligeed saasay u xoog furnayd sahra weligeed saasay u xoog furnayd waagaan yaraa baan garanayaa caruurahayada iga celin jirtay libaaxad bay ahayd geesiyad bay ahayd boqorad bay ahayd anigu maxaan lahaa doqon bay ahayd way qaylo badnayd way buuq badnayd way dabeecad xumayd xijaabka isteelka anaa u hagaajin jiray iyadoo laakiin taa beddelkeeday leedahay سبحان الله هبلو ولقين قبل ما صار دوي سنين هذا واحد صار شيء كوينا هبين كستم قشان صاحب هذا قرية مكيني سان صاحب هذا قرية مكيني سان مصور دوي سنين سان أنت صور دوي سنين سان صاحب هذا اللوف أنت أنا صور دوي سنين أو هن كذا سمر ده كسر عبد القادر واحد عضي حلقه هذه مره يسوع oo ay leedahay walaahi boqorad weliga saasi u xoog furnayd gurigii waan ka raystay cuntadii aan karinayay gurigiyada ka shaqeynaysa markaa guriga aanan ka shaqeynaya taa cuntada markaan kariyan daaqadaha saa u furaya markaasaan uunsi bul kaga siinaya gurigii uunsigu saa ugu xidhan yahay saa ugu wareegaya imanaya caruurtii fiid baa intaan u meedho kareem saa ugu masaajin sariirahoodii kala saaraya cashadii baan karinayaa markaasaan miiskii dhigayaa saddexdeedu waan wada cashaynaynaa markaasaan iyadii ku qasbaya cun cun dhaqso dhiig la-aan baa kugu dhacayse iska taxadir waa inaad naftaada ka fikirto ana foorarka lagugu dhufay haye guys intii dadkii rabay inay iibsadaan bahalkii timaha iyo wixii oo dhanna markaasa ka wici kartaan hani foorefa hagaasaad kala xiriiri kartaan on ilaabi sorry ku soco aada weyn alaabta ka dirsa lambarkaa kala xidhiidh onlineka lagu soo dhigaya 4 saacadood gudahood buu kuga imanaya hays martiyeen timaka adigaaga hadda timo aada ku aag seexan jirtay
تمنى إيه ما كنت أسمع هذا هذا بالبلار كذا أضيع سريت هذا كريز جرتي وربنا أنا سأكو قادم كره هذا كي ناس جري تي هبلها لقعته مرك مسكوش اللي تجيه أولي أنا لو قادم هذا بورنت هاي وحلو سين يو حرك عاتية ولو قادم يا كسر دو قادم تانك كسر عاين فاضم عين كسر دو تما هتشل عسان استلكا مريه النوع عادون تذكر البنكر تاع هذا اللي هذا هاي حبيبي بارتي وحلو لنا كرتها مريح نوع عايش وصمي مك عاي يجو ساقر هذا دويلكم صمي سنة يسوي حلو لنا كرتها حاجة جي جمع عيسى يجو ساقر وحكي استوي هاي سالا بركة كلا حليلة كل صعب واي and هل كامر كامر يسوي لنا بركة مر كاو حصور دكت يوتيوب كون تيك توك هل كاو ساقر سنة بين كوكب ساقر يلا يوتيوب كا يوتيوب أركيان thank you يوتيوب كل صعب aan abdulqaadir wax dhacday gurigiisii baan de gurigi iyo islaantii iyo caruurtii iyo cismaan iyo wuxoodiiba dhabarkaan ku qaatay saaxiib baday way soo dhashay bay soo ka number ku tahani ku tahani soo qortay number ku kaas intay weydiinaysay number ka 00 00 ka horaysiin soo ka number ku tahani soo qortay ama hani falow dhexta number ku kaas 00 ka horaysi kanada weeye هذا كلا حيري كوسو عفاضم سوري and that أنا واحدة عضي مركي هل كامر يسوع عبد القادر أو قبدي صاحبة ده ويسوع أمشي المهي صدحات أي يسوع أمشي قف إسكت الرب بدون ويانه مركز تإسكحن وسطه حنوك وشار لي هاي قبل إسكتها على اسم ويا and هل كي بروح وسمي ما أنتي دم بقى شرع جيجي أيام بلان كلها وهي كتر عثمان أو حاتي سيقة سهرة ما أنت حفيز بيا بلان كلها ده هاي ويسيقة هاي وأنا لسي شاكيستي كورن إن مجالة دم حاد كشقي سال كاسن كشقي شقادة حقي كتالا ياكل شقي يا حقيت سكبرتين سهرة إن محاد سعره كدارتي أيان محاد كدارتي أيان وابا قبر دوان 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 ولا الكمود مدسي هيا إن مركاسو انتو قصلي أيو حيري إن وأرنا والله وين عنتو عنتو حيو أنت واحد سكودا يعني حاجة عن تلا داير عن تو تركي دو صايا رب حار حتى ده أمشا وان ده دلايو ويسك قدرت هذا الكي واحد سي وضع اسمه برتان ربي أيو كسر داع قاعدي جد حد يسمعش شيء مركان تقنع قاعدي كسر نقناي أيو شيء كده هالكان كبلابي حير واحد سمعسا إن قرقي جي كم وقت مركان ناتمي وحين نال باكو ناليا قف نال بات هاي قبر قروح بدن بات هاي قبر شد حقاك سن بات هاي او شد قروح بدن قبر واحد هاي كرتيل او نال نال قبر واحد هاي انا غي عرور تا ايا ايام با نهين كرايسا او نكورين كرايسا ان ايان ايا عرور تا بعد كورين ايا انا غي حتا اداي كورين ايا ان وان كالا سو حال دونا لمبركا ما سيج فان كوسو قولي دونا ما سيج كاسا ديغالا حال دونا ان دي واحد دونا انا لوش هاد كسو دوادو هي دد كقاي سوغري هني مرة عكر نو نمبر كذا قرتم هذا برا عسان هني النمبر فات كسر نو لود في كسعة نمبر كاي راع قسم خلاص لقيس كسعة هاي أنت القادر وبرتان شبي حوجا حشاد يا بس كبار يا يا دمشي كي هذا هاي ده إن ما أدري دمشي كي إيه يا دوني ساين عن إن أنكو كوريو مركاسو قبل دونا مركي حشاطة ويك قروح بدون تاي قروح نيرة ده سيفوشة عبد القادر أو حشاط كي راي أسك سمين يكبسي هلبة اسمه واندح قاضي اسمه واندح قاضي اسمه واحد قاضي مكفي بانكو كنا مكوبتين بانكو كنا مشاه بانكو كنا مد بجيس مد عديسة معين بانكو كنا محب حب بانكو كنا ما اسمان قاضي قفك على قادم من مغلي شرسي عثمان قات نار الله ونار سهرة تو هي سهرة شاكا دي بقى نوع بلعبة تيمركا عبد القادر هل كا يضو فرد ده
ان ايان نو دحايسو اون تي في غا داوناينا ايا تي في وحان داوانا وحان داوانا فيلين ان وحان داوناينا دغال يا جعيل اسكو جيرا او كاله اتريشه ديا اتورو مركا اسكو يمادان اسلو كيسي سسينا يانو كاله ما سيج ما قرام سفر داوانا غا ياديغا مركا سو ما سيج كي عبار كدب ويلا مركا كما سو جوابي كاره كسو جوابا مركا سو يراهدا الله يله ساد اوغو فيعان تاهي وي كاموقتا ayaan weyn oo dhaxaysa dhexda eder fadhida inna lillah marka atori atoradu sir qaadaan ama isku siiyaan oo dirtaan adoo qosli ha sawraan sawraan anshax ka baxsan oo dirtaan laakiin may uma tira uma tira sawraan waa wadaad waa wadaad cismaan laakiin si ayar ayar buu soo jilcaya cismaan waa wadaad oo inta xitaa si fiican kuugu ma dhamaystiri karayo laakiin de wadaadnimada markaad halkan ka dhigtay wadaad kuma nafuuleeyahay aan markaan u diray message-kaas aan ku dhahdo waaniga yaadiga aniguna waa atrishid yaadna atoorihi markaas waa la ilaahay iyo saad ugu saa way ka muuqataa kartideeda waa leedahay Cabdul Qaadir oo xaaladiisa oo fogaatay si fogaatay si fogaatay heer waxaan gaadhnay ayaan oo dhexdeeda fadhida inaan labadeeduba xamano u yiraahdo tan ayaga soo booday way i mudmudaysaaba markaas aan ku dhahdaa in iska ilo waxaas hadii intaasoo sano aad caruur ku soo dhashay mudmudis furaash baa u baahan weyst aan si durugtay oo si durugtay aan maalin kasta waxaan dhahdaa lawyerkii baa ila balansan maanta aan sahray aan ayaanay walaalo lawyerkii baa ila balansan waan tagayaa markaas ay ku tiraa demo ku qaad Cismaan waxaan ku may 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 hadii mid dumashiga anaga maalin kasta dumashiga ma sii raaci karaye bihii wajigaaga dhamaaday dhogortii baad iga dishay baas maalin kasta dumaashiga ii daba dhigaysay dumaashigay hay daba dhigay ila waxaan ka duulayaa inay shaki soo galo meeshi anigaaadi dumaashigay hay dirine anigaa tagayay adigu iga daa dumaashigana daba wadid waan dhaqaaqayo xoogaa markaan tagaan maaseeju soo diraa maaseejku iiga soo jawaaba waan kuu soo bixiya sii fadhi maqaaxidi halkaa maqaaxi baan ku ballanaa maqaaxidaasu iga soo doona waan israacna haddaan israacnana meel webi ah ayaa markaa magaaladu leedahayo webiga agtiisaan tagna halkaasaan ku sheekaysana jawi caasha ku galbna markay qabooba tahay webiga agtiisu waa qabow xoog buu qabow yahoo biyaha qabowgu ka soo baxayaa dadku ma xamili karaan laakiin anagu waan xamilnaa jawi jacayl baan ku galna aniga iyo Cismaan waxaan wadno noloshii daadahayno jacaylkii daadahayno gudahaan nahay Leyla iyo Qays banaanka nahay Leyla iyo Qays gudaha maaseejka aan ka nahay sariirta isagoo la jiifo maaseejka ii soo qoraya laa xawla walaa quwwata illaa billaah isagoo sariirtiisii xaaskiisii la jiifa ayuu maaseej ii soo qoray masaa waxaan ku leeyahay miyaad seexisay markaas wuxuu leeyahay geeridii nabi waa ogtahay waa iska seexatay fiidkii la seexataa caruurtii la seexataa inta sugi kari la inta haadu jeexeexan gacanta soo taaga walaa aray haysa hadda sahar ilaahay iimaanka ka qaad ee reerka ka dhaxbaxa quruxu bilaa dabayadu uga seexatay ma mi seexiso intana iyadu seexan isaga mi seexiso waxaan maxaa ka galay waxaan isku bariyantii maxaa aan taatana wax dhacday wuxuu sameeyay miyay saax waa caruurtay la fiidka digaagay la seexataa caruurtay la seexataa muxiniga caruurtay seexataa ha anigu kama seexdan ilaa adigu aad seexato adigu markaad seexato een bustaha ku saaro ee islow ku sadigo hoodana ku sii siiyo leedka ka baxtiyo markaa kadib aan seexan lahaa markaas wuxuu xiraadaa weligayba maan arag noloshaad ka sheekeynayso waa u sawirtaa maxaa tirmo kan haa ku seexiyo kadib leedka ka baxtiyo miyaa may may leedhka waxaa ka horeysa markaan ku seexiyo ee adigu aad seexateen bustaha ku hubiyo islow kisna adigoo hurdo ku sii siiyo in leedhka kaa baktiyo anigoo san qadha kaa aayaraya markaasna seexan lahaa markaas wuxuu xiraada noloshaad ka sheekeynaysa weligiiba ma arag markaasaan ku dhaada waad arki doontaa waad ka bixi kood cismaankii sheekha ahaa ee xishoonayay waxaan ka dhigay wiil furfuran oo sheekeynaya oo bashaasha oo sikin haddii maaseejkaygu dhici waayo odhanaya maanta maxaa kaa qaldan maaseejkaygu soo diray alla gurigii maan ka shaqaynayay soo caruurta kuma hayo markaasu xidhaa waan ogahay caruurta oo dhan iyo gurigaba inaad adigu hayso guriga inaad hooyo ka tahay
ما وقت انت هذا عدو نوع من جوري كمر كان ما انا كشقين شري عروت انا عم تدو كرين شري ايام واقف سكت مر قعبنا مركز تسكب بقالة اهو اسكت رولي اهو اسكت شيفتو وحا امك هول بدن بعد انا جاي قفرت ثم وقت انا وهذا نرجع هاي كشدا سي وين ربطها كشدا اي عروت هاي يا كشدا قل وح كست وين جاي قعدت هاي مركز انا كورا كو نانا كو هين ده كو ان كو تلي دهنا ada duu iga dhalay doontay dhabarka ku jirana ana ku haynaya nin kaca loo dirana waad ka weyn tahay kaca kuma quuri doono caruur hayna kuma oran doono albaabka kama bixi doono saaxiibad ma yeelan doono saaxiib aan adiga hayna ma yeelan doono adiga iyo aniga iyo caruurteena iyo guriga ayaan ku ekaan doona makaanisin gal magaalada ma ka weyday ma gariba inta haygo cismaan ay arkeen wadankii markuu noogu yimi aan ka daba dhacayba nin kale ba indhahaygu ma qabtaan ka indhahaygu qabtaan wuxuu ila noqdaa mid kala dheer mid shaadhku uu kala dheer yahay mid saanka markuu soo baxay aan soo cadayan mid aan timaha soo feeran mid wejigu qacleey yahay mid kastaaba iin buu ila leeyahay cismaan baa ragga ku jira waa cismaan iyo bis أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اسمان قال ودي ودناك لا سرا اسمان بقريا دي كي قاعدي سالو تاديو ساينت لو سرق عنتي دلك سا لو داديو اسمان ايو قريا اسك كي سا دي لا داديو سهرة بقريا مركا اسمان وا اني غانغ انا اسمان بان هي ايدا بو كوارتي ما كديريت هي ان دنا واحد علي عبد القادر وحنا نصورا نولول بنولش كي فيسو waxaan raadiyaa waxyaabaha ragu waxaan galaa meelaha aan lagaga hadlayo waxyaabaha ragu ay jecel yihiin waxyaabaha ragu lagu soo jiidan karo waxaan nin qalbigiisa lagu haanan karayo markaasaan soo waxaan raadiyaa tix yaro qalbigiisa yar dhaqaajin karaysa gilgili karaysa markaasaan u qoraa saas uu daayay cismaan wuxuu sugi kari laayahay saan isku guursan lahayn qaabka nidaamka waqtiga goor saacadee minutkee daqiiqadee ayuu sugi kari lahay kow hadii aad kaanaysaa sug caadi aanu soo fariistay adkaata wallaahi waxaan sugi kari lahay inta xaaladuhu joojooxayaan ku soo gaas waxaad soo qortaan sufaadima 1 minut ee youtube waxaad soo qortaan saara tuugo baarti tuu soo qora hal mana lagta saara intaan saarin saara tuugo baarti tuu dan la diskoyn maria اوكي جايز هل مر شاشه قراعنا انت يوتيوب حاجه كلا كفري بارت 2 ولا فيديو قاعد كله كل فيه ابغى لو انت ما كتبت امس امس يا جايز شاشه قراعه فاضي من لحظه اصحابي شاشه انا قراعه غير تيك توك وانا دين حيسي ما وقتي ساره توغدي دين قاعده دين ما دغته وانا دين حيسي جايز هل مر لك ساره بليز shaashada garaaca sheer garaaca sheertu ilaada 500 bay joogtaa dadkii dad ahaameeye reer youtube-kii la yaqaan reer tiktok-kii la yaqaanay ee shidnaameeye medika ka hadhay dadkii medika ka hadhay dadkii dadan sanba ka hadhay reer youtube bay idin ka shida reer youtube waa aan ada level idinkaa ka shidan waa idinkaa ku kacay thank you asxaabtaydii 15 u sheer garaya thank you inta sheer garaynaysa madaxaadii saarantiin shaashada inta garaacaysa waad mahadsantihiin waxaan geli doonaa baarti 2 iyo sahra 2go iyo alf leel waleel iyo halkay ku dhamaan doonto iyo yaa guuleysan doona guushu ya raaci doontaa haydiidina walaal shaashada laygta saar garaacna walaal duca qabtay thank you asxaabtiina gacmaha furan ee qalbiga furan Fadma ma maashaa ah thank you guys Allah haydin sharfo hal mar laayta wada saara intaan wali laayta saarin hal mar laayn ka saara Rare YouTube. Okay, Fadmo, hadaadi maqasho, let's go, ina mari. Waan ku maqlaa, adigu ma maqashid? Hey, okay. Waan ku maqlaa, Fadmo. Ha. Rare YouTube oo rare TikTok baa idin ka shidan, shaashadii iyo shaartii way ku kaceen.
dad madax furan baa halkan jooga, ismuujiga idinkuna yaana idinka badin. Aad baad mahadsantihiin tiina laygta saaraysa. Way kama dhicina reer TikTok ku dhowda, waxaan leeyahay laygta soo saara YouTube ka soo booqda. Okay, ku sacafaada may okay. بسم الله الرحمن الرحيم. قوم بلاوي يا جايز. ديار متين ديار متين ديار متين ديار متين. أعوذ بالله فاضمة بلوتين مريكا قدرت واحكا استا واحكا استا فاضمة بلوتين مريكا قدرت اسكما حريكا تلوه ذا تلفون ما بلاوي يا جايز. ريدي متين. ها فاضمة سولو One, two, three. يوتيوب كسانو قد داودا قفك السوق لي أيان ولا يوتيوب كعبد القادر هاي الكوكر ما كوكر ست توس صدر كيس هذا توس بها كنا لقد داونا والله قبسنا يسا لايف كقريب تا لايف كهلا ما قاعد معك كوكر تدو كتوسا فيديو ولا لايف كتوسا أكو مغلفات ما كوسا هيا عبد القادر واحد عادي ما في هك هانا لش مرة يسا عثمان وسوق كري لقي هاي وقت الكور كده عيو وقت النلوشني so aan anigu ma leeyahay kuma sugi karo isna uu leeyahay kuma sugi karo ayaa waxa dhacday waxay qaaday uurkii afraad bay ayaan qaaday way sii tabcaantay xaaladaha sii jeexjeexay ayaan hooyadeed way timaadaa guriga hooyay ii tahay booskii hooyay ii buuxisaa ayaan walaaladeed waa walaalahay aniga ehelkayga iyo faamilkaygu waa ehelka iyo faamilka ayaa ma yiraahdaan gabadhan jaar baan ahaan jirnay iyo saaxiib bay ahaayeen iyo waxaa kuma meeraystaana waxay yiraahdaan waa walaashid waa walaashay waa inantayadi cabdilqaadir oo maalintii dambeba waxaan ku ballanay hadday adkaanaysaa cismaan waxaan ku ballanay magaalada markaan ku ballanay waxaan ku heshiinay inaan isguursano noloshani adkaatay dee sheeka keliyaata isaguna wuxuu igu yiri dee caajaana baan kaa ahay intaa ka badan nafta ma xakamayn karayo naf iyo sheydaan baa walaal ah waxaan doonaya inaan ku doono ku guursada sidee qaabkee noocee bay wax u dhacaya adkaatay wallahi toos bay adkaatay billahi talaah haye waxaan ku yiri anaa kuu sheegaya sida iyo qaabka iyo nooca iyo xaggee iyo waqtigeeba anigu batidaadii isugu kari laadahay baan kuu sugi kari laahay aniguba aad baan udanayn inaad xaajigayga noqoto aniguba waan sugayaa inaad caruurtaada hooyadood noqdo anigu waan ku sugaya intaan iminka ku korsanayo in ka badan inaan ku korsado oo cuntada afka kuugu guro aabahay ayaan la tashanayaa aabahay waan hubaayo qofkan anigu u keensado ima odhanayo waa reerkeeni iyo ehelkeeni iyo dadkeeni way kaa siinayaa aabahay baan kasoo dhaadhicinayaa aabahay markaan kasoo dhaadhiciyo ayaadna aabahay la hadli doontaa haye aabahay ma yeeli doonaa hadaba maxay la tahay waayahay wuu igu yiri waqti buu isiiyey ballan buu ii qabtay waan tagay aabahay baan la hadlay taleefonkii baan guriga kala baxay meel yaroo caruurta ku ciyaari jirto guriga u dhow baan la tegay waxaan ku ihi aaba dhigayso anigu hadda halkan sanad iyo xoogaa baan joogaa sharcigii waa ii dhowdhowya laakiin ilaa haddaba wax sharciya ma haysto gabadhii ayaan ahayd wejigay iyo bedelaysaayo guriga inaan sii joogi doonayo in kale ma garanayo ma shaqeeyo oo weli wax shaqaa ma bilaabin iskuulkii un baan dhigtaa weli luqadiina si fiican umaan dhigan oo weli wax badan baa iga dhiman maadaamay gabadhii wejiga ii bedelayso guriga aanay time layga saari karayo waxaan u baahanahay inaan nin guursado oo ninkaasaan kuusoo diraya inaad tiisid allaahu akbar allaahu akbar haye sheekadu haddii meeshii kulmad geysaa marka
aba iska guursa way ku yiri guurso guurso aba maxaad uga guur heli karayo nin xalaal guursan karaya reer awalba ku dundhigay waxaan ku dhi waayay ninkan guursanaya ma ku sheega aba yuu yiri waxaan ku dhi ninkan guursanaya waa ninkii qabay ayaa naftirkeeda markuu arkay ayaan inay ugu xun tahay markuu arkay ayaan inay ergeyso markuu arkay ayaan inay habeen dhaweyd igu tiri banaanka iiga baxyada habeen madow tahay xaafadayada waxaa ku badan dabaajiirta kuwa nolosha ka dhacay kuwa tuugada kuwa dhacdhaca ee habeen bari gu tiri guriga iiga bax wuxuu igu yiri haddaan ku saaro dee mas-uul baan ka ahay oon kusoo kaxeeyo dibjiridan lasoo dhaweeyey daawadana beenta sii sheegaysaa tani waa dibjirid wey wey tan caawa ma seexanayno ilaa aan ogaano xilligay haadu jaajeexaan hurdaba ima imanaysaba ku soco cabdulqaadira waxaan ku yidhi waxay markaa wuxuu igu yiri wiilkii hadday wax kugu dhacaan mas-uuliyad baan soo qaaday oo tenki walaal qaylul maxaa youtubekuma gudhufe qaylul youtubeka kaa la qabso ku soco mas-uuliyad baan soo qaaday mas-uuliyadda aan soo qaadayna waxa weeyaan inaan dareerkiina anigu kaasoo qaaday hadday wax kugu dhacaana eedaanaa qaadaya maadaama aad gabar tahay buu aabo igu yiri aabo wuxuu igu yiri maadaama aad cad bisil tahay tenkii walaalo maadaama ay noloshu sidaa tahay wuxuu igu yiri aabo anigu aan ku guursado xaaskaygii aad noqotid marka anna aba meel aan tagaba ma haysta saasaan uga yaray waaba nin fiican aaba guurso ilaahay baa u baneeye 2 iyo 3 iyo 4 bee hayow kula soo hadlayaa baan ku ihi cabdulqaadir waan boodboodayaa yes maanta rajadaydii baa rumowday riyadaydii baa rumowday sanadii 4 bilood baan joogaa UK iyo bishii aanu wada joognay sanadii 5 bilood sanadkaa iyo 5 bilood 6 bilood ee hore uu meereysanayay sanadkaa bishala ee dambena gacantan ku hayo jacayl baan dhisayna maalinba heer buu taagna adkaatay samarda ka dhiga haya yes rajaan in badan sugayay baa rumowday rajadaan sanadkay barka sugayay baa rumowday maanta way ii dhammaatay way ii gashay guriga waxaan soo galay kii wejigaygu ifayo leyrka guriga haddii la baktiiyo wejigayga ifinaya farxadda ka muuqata darteed ayaan farxaddayda way jeceshahay inaan qoslo way jeceshahay inaan markasta faraxsanaado way jeceshahay ayaan waxay necab tahay inaan maalintan xaraaqsanahay ama iga jiirsan tahay ama iga jajaban tahay waxay igu tahda walaal maxaa ku helay ayaan farxaddaydu waa farxaddayda way iga hortimo waxay igu tiri maanta aad baad u faraxsan tahay maxaa lagu soo sheegay markaasaan ku yidhi xaafadii baan la hadlay hooyaday codkeedii baan maqlay aabahay codkiisii baan maqlay iyaguun baan ku farxay aad baad mahadsantahay aad farxaddayda markasta ka fekerayso waa iska gasha qolkeediiyo maasha allah say hay reerti soomay fiicinayn ha cabdulqaadirow guriguu joogaayo masaj baan u qoray hambalyo markaas yiri haye markaasaan hambalyo markaas yiri de haye ii waran markaasmarka hore hambal yidhi xaajigaygii baa tahay markaasuu yiri aabo mala hadashay muxuu ku yiri aabo wuxuu igu yiri hayla soo hadlo ilaahay baa 4 u baneeyey markaa maadaama 4 lagu baneeyey aabana uu ku ogol yahay aaboon ka dhaadhiciyey la hadal wakaa gabadhaysii ku dhexe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله لمبركة أبو إيسو قر بويري لمبركة أبو إيسو قر lambarkii aabaan u qoray cabdulqaadir oo isagoo isla halkii fadhiya ayuu u diray mid markaa meesha xawaalad yar ku haystay oo marmar lacagtii ka dirdiri jireen oo xawaaladihii u horreeyay markaa meesha ka bilaabmayba ah lacag markaa lacagtu dubi bay sii maraysaa dhowr casho kadibbay qofka gaadhaysaa kiibuu u diray lambarkii wuxuu ku yiri masaj buu u raaciyey wuxuu ku yiri waxaad samaysaa waxaan ka wada hadlaynaa waa masaj markaa whatsappka iyo waqtigaa markaa ma jira weli ma soo bixin wuxuu yiri waxaad samaysaa lambarka waxaad u dirtaa lacag $2,000 iga dir ribanku keenaya